السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وانا اكسان ميلو البغاد جوكتان دمان اصحاب تاكو حران دنيا تونفو ايدين كم هاد علنايا انا اد لسعوطان جنال كان ايو لبا سيدا وانا اكسان اياد وغيب غاتان بارتا فايسبوك اما بيت كان كلنها دنيا تونفو ايو بارتا يوتيوب انت بدمانتين حان اللينا هاي مركلتو واتكم هاتسنتي لسعوشدين السودوال waxaan halkan ku soo qaadaynaa barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono arrimaha shirki fashilmay ee ka dhacay magaalada Hadhow Samareeb iyo waliba sidoo kale to hadal haynta arrimahaasi ka dhalatay waxa fashil uu ku yimid natiijalana ku soo dhamaaday shir madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya uga socday magaalada Hadhow Samareeb shirkaasi oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu kala tagay waxaase jirtay in qodobada qaar xogaa xal aan laga gaaray sida ay sheegtay dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha dawladda federaalka maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulka goboleedyada hirshabeelle galmudug koonfur galbeed iyo maamulka gobolka banaadir ayaa ilaa iyo muddo shan maalmood ah waxa ay ku sugnayeen magaalada samareeb halka madaxweynaha puntland iyo madaxweynaha jubaland ay halkaas yimaadeen maalmo kadib shirka ayaa si rasmi ah u furmay harbacadii dhaweyd waxa uuna socday ilaa iyo xalay siqdi dhexe balse shirkaasi waxa uu ku soo dhamaaday natiijalan arinta khilaafka doorashada ee muddada dheer soo jiitamaysay ayay ahayd in lagu gorfeeyo oo madaxdaasi ay ka heshiyaan waxana ugu muhiimsana mudaxiladka dawladda muranka gobolka Gedo ee u dhaxaya dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland arinta xildhibaanada gobolada Waqooyi iyo waliba tan gudiga doorashada oo iyada lafteeda u muranka taagna sida ay sheegtay dawladda Soomaaliya arinta gudiga doorashooyinka oo xubnaha ku jira qaar kooda ay walaac ka muujiyaan maamul goboleedyada qaar ayaa qab ahaan laga heshiyay balse waxyaabaha la isku hayay waxaa ka mid ahaa saddex qodob oo markii horeba ka soo noqday heshiiskii madaxda dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka 17-kii bisha September 2020-kii ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadaasi waxaa ka mid ahaa arinta muranka gobolka Gedo ee doorashada iyo waliba arinta xildhibaanada gobolada Waqooyi xamar lagu qabanayo arinta gobolka Gedo oo ahayd arinta ugu adag ee caqabada ku noqotay shirka in heshiis laga gaaro ayaa aakhirkii keentay in lagu kala tago khilaafka gobolkaasi u dhaxaya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland ayaa waxay soo jiitamaysay tan iyo doorashadii madaxweynaha maamulka Jubaland dib loogu doortay taasi oo dawladda Soomaaliya ay diiday in ay aqoonsato natiijadii ka soo baxday oo ahayd in madaxweynaha haatan xilka haya Axmed uu mar kale ku guuleystay doorashadaasi Jubaland iyo dawladda federaalka ayaa labaduba aragtiyo kala duwan ay ka qabeen qodobkaasi ku saabsan arinta gobolka Gedo. Dawladda federaalka waxay ku adkaysanaysay in tanaasul badan ay ka sameysay arintaasi balse dhanka maamulka Jubaland ayaa sheegay in ilaa hadda aan laga helin wax tanaasula. Wasiirka warshadeedda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Dubey oo xalay xilli dambe warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka ay tanaasul ka sameysay qaar ka mid ah qodobadii halkaasii lagu soo qaaday gaar ahaan qodobka la xiriiray gobolka Gedo waxa la soo jeediyay xukuumaduna ay aqbashay in la sameeyo intaan la sameynin maamul dusha laga keeno in dib u heshiisiin laga sameeyo arinta maamulka Jubaland ma aysan garwaaqsanin waxa la soo jeediyay in doorashada ay maamulaan oo ay degmada Garbahaar ay tagaan ciidamo boolis ah oo ka socda nabad ilaalinta Amisom Tana waa ay diideen maamulka Jubaland waxa la soo jeediyay in gudi xaqiiq raadin ah loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaar ay gudigaasi oo ka socda maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha si ay u soo ogaadaan mushkiladda Jubaland inta ay qodan tahay magaalooyinka oo dhan ay tagaan arintaasna waa ay diideen hoggaankii Jubaland ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiir Dube waxa uu sheegay in arintaasi ay wasiir Dube waxa uu sheegay in arintaasi ay sababtay in la waayo meel arintaas looga gudbo waxa uu ismariwaaga ku eedeeyay faragelin shisheeye oo uu sheegay in ay gadaal ka riixayaan in aan laga heshiinin arinta gobolka Gedo waxa aad loo tuunsan yahay in arintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqato oo quwada shisheeye ay dabada ka riixayaan arintaana in aysan si fudud u dhamaan doonaya kana shaqeynaya ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya laakiin ma uusan sheegin cidda ay tahay cidda gadaal ka riixaysa iyo quwadaha shisheeye oo arintaasi ku eedeeyay
waxaa uu intaas raaciyay in maamulka Jubbaland uu ku adkaystay in iyadoo aan dib u heshiisiin la sameynin xaaladuna aanay deganayn oo ay doorashadii horeeto ku qabsoomeen arrimo aan wanaagsanayn ama hadal hayn iyo waliba khilaafaad kala duwan in arintaasi uu sheegay in dawladdu ay u aragtay in ay keenayso iska hor imaad cusub oo shacabka maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedaba. Madaxweynaha Jubbaland oo isaguna dhankiisa shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirku ka socon waayay. Axmed Madobe waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isku soo koobay sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah. Waxa uu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay wax kasta oo xal laga gaarayo arrinta ka dhex taagan iyo heshiis ummadda Soomaaliyeed dan ugu wada jir. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin dowladaha shisheeye. Hadalkaasi ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor uu dagaal ba'an magaalada Balad Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo uu hoggaaminayay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo ka socday maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda beenisay eedeymaha ay dowladda Soomaaliya uga jeedisay arrimihii la xiriiray dagaalkii Balad Xaawo ka dhacay. Arrinta kale ee la isku mari waayay muddadii saddexda maalmood ahayd ee uu shirku socday ayaa waxaa ka mid ah arrinta Soomaaliland oo ay in badan isku hayeen xukuumadda iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xukuumaddu ay tanaasul ka sameysay arrintaasi oo ay sida ay sheegtay iyadoo sharci darro ay tahay, haddana la siiyay Cabdi Xaashi 4 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashada soo xulaya xil dhibaanada gobolada Waqooyi. Wasiirka warfaafinta Cismaan Dube ayaa sheegay in Cabdi Xaashi uu ku gacan sayray 4 xubnood ee loo ogolaaday sidaana la isku mari waayay. Xukuumaddu waxa ay ka tanaasushay guddigii dhexdhexaadinta ahaa iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ahaa maamul goboleedyada in Cabdi Xaashi la siiyo 4 xubnood oo guddiga doorashooyinka oo ka mid ah guddiga doorashada Soomaaliland, haddana waa uu diiday Cabdi Xaashi in uu qaato 4 xubnood oo ah 400 xubnaha guddiga doorashooyinka, ayuu yiri wasiir Cismaan Dube. Sida uu sheegay wasiirka, mar haddii la isku mari waayay arrintaasi waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taliyay in shir dambe la isugu yimaado oo la isugu soo noqdo muddadiisana ilaa iyo hadda aan la sheegin iyo weliba madashiisa midna. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Fashilka shirkan ayaa waxa uu ku beegmayaa xilli muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku egyahay 2 maalmood kadib. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sida uu dastuurku qabo ay ahayd in ay dhacdo 8 bisha Febraayo ee sanadkan oo ku beegan maalinta Isniinta. Inkastoo arrintaasi aysan hadda muuqanin, waxaase xitaa ilaa iyo hadda aan qabsoomin doorashada baarlamaanka oo sharcigeedu ahaa in ay dhacdo bishii Sebtembartii hore ee aan ka soo gudubnay ee 2020. Haddaba mucaaradku eedeymo kala duwan ayay dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeedinayaan. Sidoo kaleeto musharaxiinta ama midowga musharaxiinta madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo hoggaaminaya waxa uu sheegay in wixii xilligan ka dambeeyay muddo xileedkii dowladdu u dhamaaday iyaguna ay kala tashanayaan arrimahan loona baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxeeya bulshooyinka rayidka, ayuu sheegay inay wada hadallo la bilaabeen. Waxauna sheegay in gogol guud la isugu yimaado maadaama aysan jirin xilligan cid xukunka dalka haysa. Waa sida isagu hadalku u dhigay, laakiin arintaas dad badan ayaa khalad u arka. Sababtuna waxay tahay Sheikh Sharif muddadii uu joogay doorashada muddo ayay ku darsantay, sidoo kale Xasan Sheikh Maxamuud isagana muddo ayay ku darsantay. Marka in ay arrimo farsamo ugu darsanto lama diidano, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda dhakafaarka iyo dhabanahayska ku noqday ayaa waxay tahay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed intay isu yimaadaan haddana ay ismariwaa oo halkaasi ka dhaco. Waxay ku eedeynayaan dhammaan fashilka ku yimid shirkan mucaaradku in uu madaxweynuhu ka dambeeyay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa jira qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhexdhexaadka ka iyo xeebaha hadda jira iyo weliba sidoo kale taqaar dhinaca dowladda jira iyo dowladda lafteeda oo iyaguna ku eedeeyay maamulka Jubbaland in uu yahay kuu ka socon waayay waxba, weliba waxay ku dirtay dowladda federaalkii inay gacmo shisheeye meesha ku jiraan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxay tahay waxa iman kara haddii siyaasiyiintii Soomaaliyeed halka istaagan tahay beesha caalamka ayay hadda arrintu u madax banaanaatay oo si xoog kusoo geli doonta
قصبنا دونتا مسؤولين تا سومالي دا كونا جهين دونتا هالكا لو سعودو ما وحا ايمان دونا اسبدل ارين تاسي وحلقا قبان ايو ما سيگارا انا اوالا هاللان با دولة فدرالكا يمامولك جوبلانو خلافك سيگارا وادح ما لبدا مامول اي خلافك دولة مدد كرد حيي اي دولة فدرالكا انا اوالا هاللان با ارين تا ما إن باش عالمك إيو سيدو كالاتوه لو يورو بلشو ينكرريدك إيو اندرقردك سوماليات إيو حتى معارضك وحلم اللي سويد يما دا سي لوغارو هشي سياسات وحيو بادن وارهما سي لحريرة أي يالي سويد دين إيا بلسه وانارك دونا حالك إيقو دهان أرهما هاني كودن بيان تاني يو كولون تدن بي بعد الدنيا دا توني فو حيدي لاداي سيداسيو نفت قليل.